أخي مر هوري عيد مبارك واح إنه وربحينتينا كوصو غادن دونا وربحيني إنه كغا هدليني هرمرك بلارن إدن عكستا إدالك كصودا إيضو مانت إنه ديرد كوصار دونا جاديدك يهور مرينت ودوين كالدوني ودن كا وربحين تاسي وحال كاسي إذا كقادة لقد دونا إسلام بركاسين السوء تشيدين دونا أنا قوة مستر أيوبي كسو دو هذا أخياري وربحين تاسي وفاه فاحسن أين كبلوني وربحين تين ودوين كوحاي كم بديهين كو أغميهم سن كابياش دقالها إيادو قاديد كيهي مشين كدقاشن يهور مركا إسكو سعود كالبحن ماذا isku xirka ganacsiga iyo dhamaan fududeynta hawlaha nolosha ku xiriirsan tahay haddaba iyadu oo taasi laga duulayo waxay xukuumadda Soomaaliland oo ay ka wakiiltahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay xoog saartay horumarinta iyo casriyeynta jidadka nidaamkaasi hamaamulka gaadiidka gaar ahaan dhulka dhismaha iyo dayactirka wadooyinka kala duwan ee dalka gaar ahaan burco iyo ceergaabo wadada xiriirisa magaalooyinkaasi burco iyo ceergaabo oo ay maalgelisay xukuumadda Soomaaliland waxa dhererkeedu dhan yahay 247 kilometer markii ay xilka la wareegtay xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa dhisnaa 49 kilometer oo laami ah isla sanadkii u horeeyayba ee 2018 waxay xukuumaddu ku dartay 90 kilometer oo kale oo laami ah taasi oo ka dhigan إنه حكومة دو وقرودين كاكاية هاي مودانا موسى بيها عبدي آي ديستاي بغول إيه تضبا كيلومتر أو لامي آه تاسي أو ديغان تا إن آي ديستاي تاسي أو خدغان إنه حكومة دو وقرودين كاكاية هاي مودانا موسى بيها عبدي آي ديستاي بغول إيه تضبا كيلومتر أو لامي آه muddadaasi labada sanadood ee iyadoo labadaasi xukuumadood ee kulmiyay ay dhiseen jidkaasi ceeregaabo 201 kilometer arintaasi in suurtagal ka dhigayso in jidkaasi laamiga ah xiriirinaya degmooyinkaasi ceeregaabo ciilafayn gar adag iyo himilada qorshaha guud ee xukuumadda oo dhameyska tiran guud ee xukuumadda oo dhameyska tiran jidkaasi waxay ku beegan tahay 2020 ilaa 2021 waqtigaasi wasaaraddaasi gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyo wakaaladda dhismaha wadooyinkuba uu yahay ku talagalkoodu inay dhamaystiraan 70 kilometer oo ka harsan jidkaasi magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabayd 2019 madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska wadadaasi Hargeysa ilaa Kalabayd oo dhererkeedu dhan yahay 60 kilometer taasoo maalgelinteeda ay Soomaaliland ka maalgeliyeen EU-da iyo dawladda Jarmalkaba waxana ilaa hadda la dhisay 90 kilometer oo u dhiganta
شن يلعدن بقول كيبا إسلام مركزنا واحد لوسمي على مذاها وضضع إيو رينجين تا على مذاها كلا كلا صوعة هادتك كلا دوني تشدتك بربر كوريدور مدحوينها الزمالي اللان واحد وضغح دقل سيديد اللي باتنكي فيبروري لبضا كوني يسقالي طبانكا لسميها تشدتك سي بربر كوريدور إي بربر إلا توقوة شالي iyadoo dhageysay lana duga raali gelinayna codadka kala duwan ee codka naga soo dhigayay markii aanu duubayne waan ku duubay goob ka baxsan studio iyadoo codadkaasi sanqadaha aad maqlaysaan oo idiga raali gelinayno aynu warbixinteena hor ugu sii soconno waa dhinacii horumarka ee markaasi waddanka ee aynu ku bilowno warshadaha kala duwan ee dalka xukuumadda Soomaaliland waxay sanadkani dib u qiimeyn ku sameysay warshadaha dalka xaaladooda nadaafadood kala saaristaasi darajooyinka warshadaha iyo goobaynta dhulka warshadaha la dejinayo oo loo sameeyay dhinaca kalena xukuumaddu waxa ay hirgelisay qabashada carwo ballaaran oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka dhammaan warshadaha wadaniga ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa taas oo si rasmi ah u daafray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdishan 28 December ee sanadkii tagay 2019ka isla markaasna waxa daafurkaasi carwada ka soo qayb galay wuxuu dowladeed iyo ganacsato ka kala socday dalalka jaarka gaar ahaan Ethiopia kuwaas oo daneynayay ganacsiga Somaliland imika aynu warbixinteena aynu ku jalecno horumarinta beeraha iyada oo la fulinayo siyaasadda xukuumadda ee dhinaca kobcinta wax soo saarka beeraha iyo dhiirigelinta beeraleyda dalka waxaa sanadkani banka wajaale laga beeray dalagii ugu badnaa sidoo kalena waxaa labada kun iyo sagaal iyo tobankii mashruucaasi banka wajaale laga beeray haruur iyo qamadi abuurkooda laga keenay qaaradaha Yurub iyo Afrika kuwaasi oo ku baxaya muddo kooban oo ah 2 bilood iyo 3 bilood halka dalagii hore ee ay beeri jireen beeraleyda dalku uu ku bixi jiray muddo 6 bilood ah mashruucan oo ah mid tijaabo ah ayaa wax weyn ka tari doona kor u kaca wax soo saarka dalaga beeraha iyo dhaqaalahaasi beeraleyda dalka iyo in mustaqbalka ummadda Soomaaliland iskaga filaato dhinaca cuntada maadaama uu mashruucaasi suurto gelinayo in lix biloodkiiba ay dalagyo goostaan 3 jeer halka markii hore ay ka goosan jireen 6 biloodba hal mar beeraleyda dalku dhismayaasha kanaalada waraabka beeraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ogsoon muhiimadda ay kanaalada biyaha ee waraabka beeruhu u leeyihiin qaranka iyo wax soo saarka dalaga beeraha dalka waxay xoogga saartay sidii waddanka looga hirgelin lahaa kanaalo biyood siyaasi darteed waxay samaysay kanaalo biyood oo laga hirgelinayo dhul beereedkaasi deegaanadaasi beer ee degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer sidoo kalena waxaa la qoday ceelbiyeedyo tijaabo ah oo dhammaantood la xiray laguna isticmaalayo farsamada loo yaqaano sambermintan bam xakamaynta iyo la dagaalanka cayayaanka diirta waxaa la hawlgeliyay sidii loo xakamayn lahaa aafada diirta loo yaqaano
taas oo dhawaan dalka lagu arkay. Shaqaalaha badbaadada ee beeraha ee wasaaraddaasi horumarinta beeraha ayaa tababaro iyo wacyigelin joogta ah u sameeyay beeraleyda gobollada kala duwan ee dalka, taas oo ku saabsanaa sidii loola dagaalami lahaa loona xakamayn lahaa dhibaatadaasi dhirta oo baabi'isa dalagyo badan sida galleyda. Daryeelka iyo tijaabinta shinni abuurka beeraha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee talada dalka haysa waxay ku hawlantay sidii beeraleyda loogu heli lahaa shinni dabiici ah. Siyaasi awgeed waxaa la soo ururiyey oo lagu beeray 47 beerood oo cimrigoodu dhan yahay 129 hektar dalagyada frileyda ah sida haruurka noocyadiisa kala duwan, arabikhida, digirta iyo tuxumkaba. Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Xoolaha nool iyo daryeelkaasi badda ee kalluunku ugu horeeyo waxa ay ka mid yihiin nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Isla markaasina xoolahaasi nool ayaa ah isha ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanku. Haddaba si looga dhabeeyo himilooyinkaasi uu qaranku ka faa'iidaysiga khayraadkaasi xoolaha nool iyo kalluunkaba, waxaana ka mid ahaa meelaha ay xukuumaddu ay sanadkii 2019 ka hawlgashay tallaalka xoolaha. Waxa la tallaalay 3 milyan oo riyo ah oo laga tallaalay cudurrada sanbabka, kuwaas oo waxyeeleeya wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha. Waxaana ka faa'iidaystay 50,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah oo gobollada kala duwan ee dalka ku sugan. Hawshaasi waxaa ka qayb qaatay 83 kooxood oo ka koobnaa 200 oo qof oo shaqaalaha wasaaraddaasi ah, taasoo socotay muddo 6 bilood ah. Iyada oo la daaweeyay xoolo tiradoodu dhan tahay 2,999,999. Xoolahaasi oo isugu jiray geel, ari, lo' iyo fardo iyo dameeraba. Waxaana laga daweeyay cudurro hoos u dhiga wax soo saarka xoolaha sida shilinta, caalka, furuqa iyo dhudhunka xoolaha iyo dukaanka xoolaha. Sheybaarka hubinta caafimaadka xoolaha. Xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa ahmiyadda uu caafimaad qabka xooluhu u leeyihiin dhaqaalaha waddankeena, waxay hirgelisay dhismayaasha 3 sheybaar oo casri ah, kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Berbere, Laascaanood iyo Burco, looguna talagalay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha dalka iyo xoolaha dibadda u dhoofayaba. Waxaana la filayaa in mustaqbalka dhow ay hawlgalaan sheybaardadaasi.
horumarinta wax soo saarka xoolaha dalka. Waayo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ka wada banka Wachale mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka xoolaha Soomaaliland. Barnaamijkan oo ah mid tijaabo ah, waxaana beegsigiisu yahay mustaqbalka dhow inuu noqdo xarun baadhiseed research center, oo lagu tababarayo xoolo dhaqatadaasi habka casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo, maadaama dadka deegaankaasi yihiin xoolo dhaqato, beeraley, iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ka dhalan doona. Waxaana ka mid ah horumarinta qaab dhaqashada xoolaha, horumarinta wax soo saarka xoolaha iyo tayadooda, iyo inuu noqdo xarun tijaabo oo daraasaadka xoolaha lagu samayn doono, iyo in lagu tababaro xoolo dhaqatada waddanka, in lagu soo ururiyo abuurka calafka, siirka xoolaha, iyo in lagu beero calafka xoolaha, in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha. Warbixintaasi waxaa halkaa ka soo diyaarinaya isla markaana soo jeedinaya anigu waa Mr. Ayubi. Intina warbixinta warbixin la mid ah akhyaaray ku kulmi doono. Sidaas iyo ciid mubaarak.